السلام عليكم صاحبي يلا هبي ونك سن مالك سدوني دك جوتان بالك سورة صاحبي العوي عيارها محل غيري بان ايجي دونا عيارتي مان سيتي يو ليفربول ليفربول او دور ريكورد كجبي سي مان سيتي هالك مان سيتي دور ريكورد كجبي سي كوخدو كوبدا عقتا ليفربول فرصه دو ارسنال وحن ايجي دونا عياري كلا العياري رونالدو او هيستوريك كلا او وين سميهي iyo waxaan weeyi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay ee kala iibsiga ciyaaraha kooxda Manchester United xaaladda Real Madrid iyo kuwa kale asaabta ciyaamada nagu tuuro subscribe kana saar ku channel su'aal ku jiray share ta iyo like tan isku dhigan saaxad kale ciyaaru jacal barnaamijkeenu gaarsiina habeen wanaagsan asaabta ay meel kasta waa dulidaha ka jibtaan balcaawa iyo kamal daarigi baan weeyi doonaayo intaan programkeenu gudu galeen aan u duceyno walaalena in walaal rifta ka dulqaado xulkeeni Soomaaliya ee 18 jiradu ayaa maanta waxa uu ku ciyaaraya Kenya dad badan oo taageeray Soomaali ayaa uu yaani saacadii ugu dambeeyay ku qulqulay Kisumu halkaas oo lagu qabanayay tartankan 18 jirada Sikafa Soomaali hal ii ever ayaa looga badirantii waxa tan imaanaysa ciyaarii hore oo la soo dhaafay ku waweyna oo midna Algeria gool dar ka soo gaartay midna hal ever lagu garahay siltada uu sii soconaya Soomaali groupkeedu waxay doonayeen inay wili ka soo baxaan waa laakiin muhiim ciyaarta soo aadan inay badiyaan marka waxa weeyaan ya xulkeenu jaanisiyo badan oo tartanka ka qayb galo waa helay laakiin guulihiisa baa wali aan mira dhalin sida wali loo rabay ya marka waa ka Liverpool iyo Man City ayaa had ciyaartii aan sugeynay maalinka oo runtii ciyaar xamaas badan ahayd runtii waa lagu kala tagay oo 101 baa lagu kala tagay runtii Alessandro Arnold ayaa ku shibiyay Pep Guardiola madaxu ka cunsiyay madaxii buu baa Pep cunay aniga daacaddii mar waxaan damcay inaan Facebook la soo aado qoraal aan ku leeyahay haddaysan Man City ciyaartan dilin waa loo yaabaa mar waxaan ku fikirinay maxaad u gali weysaa qoraalka hadda markaad saar dhahays habaag inuu ka horayaa fiicnaan lahayd hadda si ogow waxaan irinay ciyaarta yaani kugu socotay meel kale ha fiirine meel buu wax ku sii diyaarinaysa war computer ku agyaalo wax ku diyaarinaysa hawl kale ha galin iska daa laakiin waan ogaa City hadaan goolkaas labayn ما لا يعني ما أنت إم بدن بيعيار دلي كارين أو يدلي كارين أو يدلي كارين أو يدلي كارين ويدلي وعي رنتي مركز دلي فلوك تيم ولا عيار اسمه عمل نيسا شبه خاجم الدهنة أنا يو ولي بقى هايستا ورده وها ليستا بدن كبدا عقد إنجليزكا ما أنت تقول هو جار دلي حالا نكون أسوأ بجرب جول أنت كيسة ليفربول يا سيدا سلوكا بريجي سيدي تمكي يا ولو ما أنت مر بدن فرصة بدن سكوت ديان أو جاني سبدن أورين ويعود وين عيار تاني يعني بديان يا مركا بيب غاريولا iyordin waa ku kala tagay sida ka marka waxyaabaha meesha laga arko waxa kamid ah in ciyaarta kadib ay isku dhaceen Darwin Nunes iyo Pep Guardiola oo Pep leeyahay cunugaas dadmo aan ugu fakanaa hadaan cunugaas dad macaan yaani cunug ma la weydna yaani garsoore macal ciyaartoy ayuu ma taqaanay yaani gufurka u taagay runtii marka waxa weeyaan Nunes oo tiis ka haysto yaani ma taqaan iska galab galab ah oo xogaa wali madaxiisa aanun kala go'sanayn ayaa hadda samad khaana uu yaani waraabo iyo maxarid ay dabeecad xumo ku darsaday marka kala wuxuu la warkaal yariiska iyo buuqas ka daani ka wanin oday weyn ka daaciyaar ninka waxa ka sheegayne in weyn ixtiraam buu leeyahay runtii maalidu mise wuxuu yiri war weyn kuwa yar yari waa inay tixgeliyaan buur ku waweyni kuwi Uruguay buu sida ku dhahay ya oo yaa ka hadal wiil waa socdaa Pep Guardiola duu fakanaa Messi wuxuu ka xanaaqay ciyaartii Uruguay ee Argentina RC laga badinay wuxuu yiri way reer Uruguay uu ay bartaan sida ku waaweyn loo tixgeliyaa haddana Guardiola uu fakanaa macna waa ka Man City waxa laga soo afjaray rikoor ay haystay oo ahaa 23 ciyaar isku xiga inay gurigooda ku badinayeen runtii ya waxay u socdeen maanta guushoodii 24 ay badin lahayn waxay la siman lahaayeen rikoorkii ugu badnaa taariikhda Ingiriiska laga sameeyo oo ay kooxi 24 ciyaar suuxita ay guuleysato ay sameeyeen lahayn laakiin Liverpool baa ka diiday runtii ya marka City waa la soo abjaray 23 ciyaarood ay guuleysay ugu badnaa tartamada dhan halkan kooxdii ugu dambeysay dhibac ka qaadatay sanad ka hor bay ka qaadatay waxay Everton iminkuna koox kale maraysad baa timaadayo hadana halkan dhibac ka qaadatay marka Liverpool waxa weeye nimankii waa ku dhigay maanta halka Liverpool inay laga jibiyay rikoorka ah yaani wali ay ku socoto habaarka ku aadan inaanu ay tahay ku badin karin waxa hadday ku noqonaysa sanadka soo socda 6 sano ay ku noqon doontaa inay ay tahay ku badiyaan ciyaar Premier League oo ayan ku badin garoonka kanu 5 sano ugu dambeeyay marna Liverpool oo Man City kaga badin marka inay kaarta ku socon doonta halaan wuxuu soo afjaray gool aan taa haystay kooxda kubadda cagta Liverpool iminku waxa uu dhiman Brentford oo kooxda kaliya Premier League uu ku rimaado gool ka dhalin markuu Liverpool soo afjaray runtii Liverpool League Cup uu kaga dhaliyay gool markuu koox kale u ciyaari jiray jabnigu uu ka dhaliyay laakiin horyaalka baa u dhinaa uu ka dhaliyay runtii kuwa kaayo marka uu iska qaaday Brentford baa u dhinaanay runtii wuxuu gaaray goolkiisii kontonaad ee Premier League waa ciyaariyanka ugu madax fududa ama ugu dhaqsiyaha badnaa taariikhda kubadda cagta Ingiriiska
كنتن جول هو جارا سيد دخسية أفترني زيد عيار بكو قادتي تاسو كان دخسية بدن رجي هراء أندي كول ولا تشي كلون نيكو دخسية بدنا نيكاس بوها ولا تشي كلون بكو قادتي كنتن جول نكبرني كو جارو يو آلان شرر لحد اللعه يو روت فان شرر لحد نستيدا مركا نيكان عادي ماهن وريكورد جبيو ويان مركا دارتو نيكان ونيكو دخسية بدنا تاريخ البريميرليغا ويران أفر ريكورد نيكو هو دخسية كسمي ويان ونيكو هو البريميرليغا كل اللي أفر يتمان عيارات الواتن جول سيد دخسية كجاري ويانو أفر يتمان عيار مكو عيار البريميرليغا يو الواتن جول البريميرليغا كجاري سدوا كله ونيكو دخسية بدنا سدوا جول البريميرليغا تاريخ كل اللي مركو عيار لا تدوا كله سدوا كله ونيكو دخسية بدنا تاريخ البريميرليغا كجاري أفر تان جول مركو عيار اسم سال عيارو سدوا كله ونيكو هو ريكورد جول كجاري دخسية البريميرليغا أفر تان يو سيد عيارو هلان إن بعادي مهنو وحنو هروها عياريان كو دخسيها بنا كنتو قول كوغارة بونسليغا سي دخسيا سيدو قلوبو ها إميكو نقضي كيو دخسيها بنا كنتو قول كوغارة دخسي بريمير ليغا حتى وعياريان كو دخسيها بنا تاريخ جميل كوغارة صدن قول يا وقال لكي يو وحويان رجسك عليس واجراء يو معنا خوفي ناد معارضي كرتل لكن نين كان لباح ليرت جيفوا والغيا بعد كوخ كلا تاغيرتا معارض بس كجيرتا مركه خارك سلس واجرا لكن كوكو ديرا نين كان كبتيس ما غشن كرتيد نيكان كبير هو واخ كلا ويان رونتيو ماجرو جولها كو دال نيكان واخا ويان واخا ويان وا جعل هي جول ولو جعل عيي بهاشتا بريمير ليغو ميغو سي جولاش سي ودا سي سكان مركو جول لري محمد صالح وكسي تيغ مانتو خو دالي جول كيسي 4 ايتوان سي سكان بريمير ليغا ما هو 10 جول سون اي باوين او مينس ديت جولا دوكو وحو ها نينكا قيبت هور عيارة ليفربول أرقعيوك أو أبوري أرنول كو أبوري أرنول إنكا سو أرنول قولكا براجا يساقو للاكين منصن قيبت هور دان أرنول مرو هورو سعودي مر قدال أور دو يو مدار قدال أوسي كوف كوفاب وكو نخضي مركي قمبس كوكو بدنا قيبت هور نكا باسمي أفر قبس أيو سميرونتي إلا عيارة قيبت اللباد ووح بدنا دان سميرونتي دوكو أموران كاسي مركا هرد غريليش مانتا يعني واحد انو سنه ما بيجوقين بقرانك لو ما دري انجليزي كان اسك حنو جيرجيره وهي سيرتو نكو مقنا marka wax wayan ninkan duuku waa horta laacib laakiin duuku ii sida loo buburinayo isma lahan duuku waa nin laacib waa dareemaya waa nin wax gabi kara laakiin duuku sida loo buburinayo ee duuku loo leeyahay maan marka aad fiiriso waruu nin waa amerika riyaasaga horta waan maanta dhani wax marurba mar waxa jirta buun hore loo furi karo oo dhaqsi lagu socdo ay mid wax inta u gambi ay hada mid kale u sii gambi waa marka wax wayan cunugu wax wayan marba ka difaac ugu ciyaar city dias baa la xiri tartiib aka badani geedur marka cunuga marka wax wayan waa kwaalo isimana maanta dadnu waga gambi uu doonaya mid ka horto waa saxni kulaba hor istaagi karo liverpool waa ka yahay xiriirad warku messi bad nooga dhigaysan hadii la tabto u dhigaysan biiraadeen laakiin ninkan wax wayan ninkan banigiisa ma yaani ma ahanin oo ma ahan ولين كان ماريس كابتن سمكي شكرون ماريس وانين اسيستن لو انك سوني كانوا يدير في ويرا تاريخ البريمير ليغا عاون افر سميرونتي هل مالين يا جول شان كل بلاها هذا نين كان ولي وهو يان بنونيسا نين وين نين وين او كلا ما عيار رونتيو ماري جنبس لهين او ما تخانا نين كان جنبينايو يو مر اي ما تخانا يعني باس لهدهي ولن باسين يو كوبدا وها جيرتو سو جنبيو ترتيب عنو يرو عملو باسايو يا iyo brooni malahan intu ninka saa u soo dhaafay intu saa u qaatay saas u wareejina malaha lakwan iska fiican runtii maxuma ki murqaha ku kusnaa waa dhaama kolba laakiin wali ninkan sida loo buburnay ma mana dambalna aad uma dambalna ninkan lakwan arkixi laga cabsanay wayan waxa maanta ka dhignay barajaha ka in Pep Guardiola uu hal gool u jiray inuu barajiyo rekordka goolaha laga wato ee uu ka wato ninka Jurgen Klopp haddana aanu gaarin still Jurgen Klopp ayaa kulkan goolaha badan wuxuu badiyay 12 jeer oo Guardiola ka badiyay halka Pep isna Klopp ka badiyay 12 jeer waxa ciyaaraha barajaha la galay ayaa min 6 jeer marka yaan waa la qoray sabarku waa horay runtii barajaha marka lagu daro Man City ba kulmadaas waxa dhalisay 49 gool kuwan waxa dhalinaya 46 gool ana ku sii daray koorba ciyaarta la qoray qoraalka ay hadaba tan iyo markii Guardiola yani uu yimaaday Premier League kulabna uu yimaaday inta ay labada nin ay wada hardamayaan tan iyo lugta midhdii Premier League 14 ciyaar bay ciyaareen shan City ayaa badisay 4 Liverpool baa adkaatay 6 jeerna Brighton la galay runtii ya marka kulankan xitaa waxa ku gool badnayd Manchester City muddadata 30 gool bay dhaliyeen tan iyo intay kulab iyo Guardiola kulmayaan halkoon ay dhaliyeen 10 iyo 9 gool waa ku qatarta badal Liverpool bari aanu ku xasanaanu ni Salah midkoodna maanta gool waa gaaray waay runtii way ka mid yihiin weerarada sanadkan ugu kacsan kubada cagta 19 gool bay labadan kulub leeyihiin wax ka badiyeen Watkins iyo Diaby oo Odart iyo Eze iyo ya sidoo kale ciyaar kala socod waa si fiirinayay Alvarez iyo Haaland iyagu waxay marayaan 13 gool xitaa
Madison iyo Son waxa tan way sidoo kale ka dhigantahay 29kii ciyaar ugu dambeeyay labadan kooxood tartamada inay ciyaareen waa la kala qaatay Manchester way adkaatay Liverpool todoba adkaatay lix jeerna barajeer galay kulanka macnaha waa derbiga kubada cagta ingiriiska weeyaan yaani kulan wuxuu rutaadkan kulanka ugu daran wuxuu seasonka aan la kulmo waa kan Manchester wuxuu macnaha arka waa kaayo kulli inkastoo Liverpool qabo wali Liverpool buurma sanadkan tartamayaal maan wari waad arga doontaa Liverpool afarta bilo soo socota way ku fiidoonta horealkana meel xun bay u maradu kaga dhici doonta seasonkan inkastoo Liverpool laga badiyay hal ciyaarood ya ayuu wuxuu qabaa ninka in Liverpool aysan meel u socon runtii marka waa kaayo xaaladu halkaa bay marayaan marka ciyaartu wareed marka waan sugnaa Arsenal haday Janiskeedu qaadan doonto ciyaaraha kale waxa ugu weyn Angelotti wuxuu ka hadlay tababarimada xulka Brazil wuxuu sheegay ya inuu ku faanayo in la xiriiriyo mid ka mid ah wadamada ugu weyn dunida ee Brazil inta uu buu noqdo balse imi kuma dirbaa isku jira uu leeyahay runtii inta Manchester Madrid kula jira uu leeyahay runtii ya ma ka hadlay mustaqbalkiga marka wuxuu leeyahay ninkan dabka baan ku dhacay masuq dhaqan Brazil inta uu buu noqdo waradiya Real Madrid uu si joogto ah doonaya laakiin waxa arkaysa ninkan isagoo ka gaabsanay arimaha Brazil uusan marna si fiican uga hadlayn waxa ka dhigan tan ninkan Brazil buu qabanaya koobka America soo aadan markuu hagaan u dhamaado xilli uu ka hadlay Alonso inuu noqdo doormar mustaqbalka Madrid waa Alonso markuu tagay Leverkusen bedelay Bayern Munich san hore kula dagaalay wuxuu Alonso wuxuu noqon doon mustaqbalka macallinka Madrid buu leeyahay runtii ya waa mid ka mid ah macallimiinta aan u jeclahay buu leeyahay runtii yaani habkooda ya marka waa kaayo kolay ninka hagaa ugu saadaalinayaayo mid kale Griezmann wuxuu meesha ka saaray warka ku aadan in uu noqonayo Manchester uu ku biirayo wuxuu sheegay inuu waqti uu hori doono mustaqbalkiisa uu ku doono kooxda kubada cagta ee Atletico Madrid wuxuu sheegay ya inuu halkan doon inuu legend ka noqdo koob iyo guulo uu la gaaro Van de Beek wuxuu sheegay Manchester ka tagayo dhaawac waqtigiisa hareeyay markuu kooxda imaada 2020 hadda inkastoo uu sheegay inuu ka shalay inuu aan ka Manchester ugu soo biiray balse uu leeyahay hadaanan la ciyaarsiin waan tagaya xilli ninkii Cristiano Ronaldo ha saacad ugu dambeeyay uu record kala dhigay uu ku dhigay kooxda Nasr kadib markii xali odagu uu laba gool ku tuurtay ya odagu wuxuu sameeyay historic weyn buu sameeyay runtii oo wuxuu noqday taariikhda ciyaartooga horyaalada heerkood ka dhigay goolashi ugu badnaa historiga wuxuuna ka sarreeyay recordkii Josef Biskan imi Ronaldo wuxuu marayaa 500 iyo konton iyo 7 gool baa leeyahay runtii ya siisaka wali wuxuu haystaa 62 gool oo kulan shaah sanadka lagu laasay tii ugu dhigay markuu xal leeyahay taariikhda majru ciyaarahan horyaalka heerka koowaad waaya heerkood hore la ciyaarayo ninkan ka gool badan majri baa leeyahay runtii waliba goolka wuxuu ugu dhinay waa kiis 15 xagan 13 ciyaarood horyaalku ciyaaray guud ahaan 18 gool tartamada ee leedel Cristiano Ronaldo markay imi ku xal leeyahay taariikhda 527 gool oo isagu ku yahay taariikhda sida ninka ugu badnaa ee taariikhda kulamada horyaalada goolasha ugu badnaa ka dhaliyay iminku goolashiisu wuu sii kordhi karaa waliba sanadka inta lagu guda jiro wuxuu dhaliyay 48 gool laba gool buu jiray Ronaldo inuu gaaro konta gool uu noqdo ayaan kii ugu horeeyay ku hormara konta gool sanadkan ama inta lagu guda sanadkan kii ugu horeeyay konta gool gaaray uu noqon karaa wuxuuna ka hormari karaa ciyaartooga Haaland wala isaguna hal leey u dhimanay iyo sidoo kale ninkii reerada Harry Kane iyo sidoo kale Kylian Mbappe waxaan ku sameyn karaa mid habeenka isniinta waxay la ciyaarayaan Asian Champions League ay ciyaari doonaan runtii kadibna horyaalka Hilal bay la ciyaari doonaano marka waa kaayo halka Barcelona iyana lagu dhagay ciyaartoodii oo ay barbaro 1-1 gareegigaaba goor lagu bilaabay ciyaarta marka ayayba goolkii qaybta xilidan boo dhamaadka ciyaartu bareejeen Barcelona shaqo marato hawayaan ya yagii imaas Valcano dibay labadii ciyaar markan korista Barcelona ay imaana garaacay marka Valcano ayaa ku dhigtay Barcelona waxa iska dhigantahay Real wili ma ciyaarin Girona wili ma ciyaarin still Barcelona waxa ka dambeysa labada team Real oo still labada dhibcood haysta Girona si afar dib u daysta Barcelona ku haysta runtii ugu Atletico ayaa wali kulan badan u sii baaqayno marka Barcelona ya sanadkan shaqo diyaar ma aha wali ba dhaawici Gavi u sii dheero waa ka shaabi frustration buu galabta ku baxaya oo 1-1 nin Rayo Vallecano ku wareersan shaqo marabiyo horyaal la marabiyo ma taqaana Barcelona ay yaani weyneeniyeen ama ay wanaag u rajeeniyeen wiilkooda Gavi oo ciyaartooga Barcelona ayaa soo xirtay ya qoraalo ay ku leeyihiin fanaanada ay ku qoran yihiin garabkaagu waanu nahayow waan kula jirnaa Gavio ya waxaan idin leeyahay nabadgelyo.